madal kulmisi qaar ka mid ah hooyooyinkii goobjoog u ahaa dowladnimadii Soomaaliya. Burburkii kadibna isu xilqaamay dib u soo celinta dowladnimadii iyo isu keynta dadkii kala tagay. Iyagoo aan meelna uga bixin dalka, markhaatina ka noqday natiijooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladnimada. Kadib maqalka hadallada xanafta leh ee warbaahintu isu marinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo garabka dowladda, ciidamada laisku adeegsanayo labada dhinac iyo jiritaanka walaaca doorashooyinka, hooyooyinkan ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ku baaqay in la qabto doorashada iyadoo la ilaalinayo jiritaanka nabadda. Marka annaga taladayada waxaan rabnaa qofna ku sii daynmayno marka ogolaanayno subaxii dowladnimadu ay naga burburto lasoo weeraray nidaamka dowladnimada weerarku ku dhacay waa ordi karna dhallinyaraanan saakaati halkan kama dhaqaaqi kara kanan ku kufahayaa. Ma ogoli marka haddaan beheri karo inaan iska celiyo weerar ma ogolin. Dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada hor fadhida, kuwa guryaha jooga, kuwa wax gadana, maxaa u dana, maxaa noo dana, waxaa noo dana nabad. Nin kastoo madaxweyne laga dhigaa meeshaas u galayaa, madaxweynu noqonayaa, kuwa kale mucaaradku waa ka soo horjeesa, laakiin nolosha caadiga anaga waa inay noo socotaan rabnaa. Waxaan arkay wiilal dhallinyaro oo qurxa badan oo u taagan maxay tahay mudaaharaad guryihiina jooga, waxbarta mudaaharaad waxba ma taraayo. Kan idin soo direen haddii laydin soo diray haddii aad ugu caqliina ka keenteen waxaa fiican inaan shaqaysano xoogsano geedahaas haddaad waraabsato waxbaa kaaga soo baxaye. Dagaal iyo burbur waa soo aragnay, yaan loo laabanin. Qof walba gurigaagaad mas-uul ka tahay, iridiisa istaag. Hooyooyinka wiilkaaga marka inta mindhicirku soo go-o tubo lagu rakibay adaa lagaaga tagayaa. Qabiilka iyo sheekahaas waa dhammaanaysaa. Ummad Soomaali waxa u sheegeen waxay tahay waa dagaal waa kasoo daalnay, wax waa kasoo daalnay, waxaan rabnaa inay noqoto mid aan laysku xadgudbin oo fidna aan la abuurin oo cadaalad darro aysan dhicin oo qabiilku saas usoo istaago. Marka doorashada heshiiska lagu gaaray oo la saxiixday kuwi tagaan nahay annaga ummadda ducaysanta oo faataxa marana ummadda Soomaaliyeed masaakiinta loo ixanayo aan doorashada aadna wasalaamu calaykum waraxmatullah. Warmurtiyeed ayay kasoo saareen kulankooda. Dalkan soo kabanaya ayay ku baaqeen in aan dib loogu celin colaadii iyo burburkii oo ay weli muuqdaan natiijooyinkii laga dhaxlay. Ciidan yaroo qabiiluhu wax ma gala qabiil. Qabiil ma aha dalka Soomaaliya dowladdu xirday qaran dhan oo Soomaaliyeed oo meel bay isku xiran buu ahaa. Marka maanta ma ahan in dadka loogu cagajugloyo 91 yaa loo dhaqaa. 91 ciduu dhaqee ama cid aadi ama cid baqee midna ma jirto. Qof dagaal ridi karta ama dalkan xabadka ridi kartaana ma joogto. Ninka xabadda ridi karo waa u yeer ciidanka tolka u yeer haddii tolka uu dalkan Soomaaliya kici karo. Tol maanta qabiil rabaa dalaaga dagaal ma jiro. Meesha anigu hadda aan fadhiyo ka hadlayo ummadda Soomaalida oo degan qof xabad loo sheegi karaa kuma jirto. Been iyo barabagaana la wadaa yaan lacagaha leenka dhicin walaalayga siyaasiinta ahayow qof idin dagaale ama qof dacab rutaay ma jirta maanta. Nabad waxaa roon nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah madaxdeena ah inay nabad raadiyaan, inay nabad raadiyaan. Dalku waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii, inay nabad raadiyaan u qayroon. Uma qayroona dagaalan gala 91 loo naqaa waxaas wax bini aadan ku hadlaba maaha. Muddadii ay dowladda federaalka ah ee hadda jirta la doortay dhowr heshiis ayay waxay isla galeen dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka. Haweenku waxay ku baaqayaan in la dhowro heshiiskaas oo dalka lagu dabaalo doorasho la wada ogol yahay. Dumarka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen oo ay ku baaqayaan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.